ماشي قرح كدا عجوجا ضد كيلة سبتالة كجيران انتو وقد بدن ديجي وباهين ديجي وباهين ديجي دوين كلا دوي دد واحد جرا ديجي يا استال انا ضد كي انت ما انا كجيرو أحمد علي لا أنا وحكى حما ضد كذب كسو جارة لكن وح أنا قدام قايا أنت سو استاجي وحيت هاي إلا ضد كجوا بابي أنا راوي رسبتال هذا أول ماله ما شكر أحكى ده عجوجا ضد كلا رسبتال يكون جيران إنت وقد بدن ديجي وباهين ديجي وباهين ديجي دوين كلا دوي ضد واحد جرا ديجي يا استال أنا ضد كأنت ما أنا يكون جرو أو رسبتال ضد كجوا وصل هيلي كيرين وهذه بريا dadba jira oo waxba iska bixi kara dhiga dhaqaaliisa aan u gurmano umadeena aa u tagno dadaan quraacanin xalay xasheeri isbitaal ay ku jiraan waa duruufeysan yihiin dad waxaa jira hadda waa aragtay ilmaha yariiska hooyada ka dhimata la sheegayo waa hooyada warsanaysa ama tuugsanayso haddii sharciga laga biqi lahaa dhibkaanu ma yimaadeen madaxweynaan laga biqin taliya ciidan baan laga biqin maxkamad baan laga biqin waxa laga baqayaa oo dalkan kala hagaya waxa weeye waa sharciga dalka sharciga dalkaasi doona loogu tumtay wacyada iyo dhimashada ilaa hadda dadada laga gacmahoodii iyo lugahoodii dhulka aan ka qaadeynaa Soomaaliye hal isku soo gurmado hal isku soo gurmado Soomaaliye baaqayga waxaan u dirayaa dal iyo dibad meel kasta aad joogtaan masiibada waa mid rabbani ah waxaan ku lahayn kaambani meesha la yaado duco kaambanigaas waa burburay gabi ahaanba ummadda intaan aqaanay iyo intii meesha ku soo gaareen lagama shakeen karo waxayna ahayd masiibo rabaaniya waxa la dhigi karaa waa qarixii labaad ee soobe soobtu noqonaya qarixan dhacay ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu intii ku dhaawacantay intii ku dhimatayna dambi dhaaf aniga waxay ku dhaawacmay saddex walaalahay dib soo gaaray alxamdulillaah waana rooyihiin waxa la sheegtaana waa dambi laakiin hantidii taalay dukaanka ayaa gabi ahaanba la qaatay oo ku baabaday walow aanan noqon karin cid qaadatay iyo maaratay maadaama markay wax dhacaan wixii dhaca aan meeshii ummadii maaratay aan la kala xigin qof walbana siduu rabo meesha ka yeelanayo askartiina ummadii u diida soo meeshii qof walba aan tuugi iyo qof lahayn midna la kala ogaan karin marka inta badan hantidii meesha taalay gabi ahaanba waa baabaday wax la qaatay iyo wax baabay noqday dareenkaygu aad buu u kacsan yahay maantay qarxii kan ka koorayna xadar baan waxa waan joogay kana maanta waan arkaa waxaan leeyahay ummadii dhimatay ilaahay ha naxariisto inta dhaawacana ilaahay bogsiyo maanta ma ahan in fiidiyo la duubo ee waxa maanta ahayd in inta isbitaalada la tago in dhiig la shubo dadka masaakiinta qaadaysa wax la siiyo dadka baahaysan wax la siiyo dadka maanta gargaarka u baahan in maanta inta loo tago gargaar loo tago ماشي قرح كدا عجوجا ضد كيلة سبتالة كجيران انتو وقد بدن ديجي وباهين ديجي وباهين ديجي دوين كلا دوي ضد واحد جرا ديجي يا استال انا ضد كأنت ما انا كجيرو أحمد علي لا أنا وحكى حما ضد كذب كسو جارة لكن وح أنا قدام قايا أنت سو استاجي وحيت هاي إلا ضد كجوا بابي أنا راوي رسبتال هذا أول ماله ما شكر أحكى ده عجوجا
dad kale isbitaalada ku jiraan intooda ugu badan dhiigi u baahiyeen dhiigi u baahiyeen dhiigii way kala duwan yihiin dad waxaa jira dhiig ay haystaan aanan dadka inta imaanaayo ay ku jiro oo isbitaalka dadka jooga uusan heli karin waa idin baryaa dad baa jira oo waxba iskaga bixi karin dhiigga dhaqaalihiisa aan u gurmanno ummaddeenna aa u tagno dad aan quraacanin xalay casheeriyo isbitaalay ku jiraan waa duruufeysan yihiin dad waxaa jira hadda waa aragtay ilmaha yariiska hooyada ka dhimata la sheegayo waa hooyada warsanaysa ama tuugsanayso haddii sharciga laga biqi lahaa dhibkaanu ma yimaadeen madaxweynaan laga biqin taliya ciidan baan laga biqin maxkamad baan laga biqin waxaa laga baqahayaa oo dalkan kale hagaya waxa weye waa sharciga dalka sharcigii dalkaasi doona loogu tuntay wacyada iyo dhimashada ilaa iyo hadda dada laga gacmahoodii iyo lugahoodii dhulka aan ka qaadaynaa soomaaliya halisku soo gurmado halisku soo gurmado soomaaliya baaqayga waxaan u dirayaa dal iyo dibad meel kasta oo aad joogtaan masiibadan waa mid rabbaani ah waxaan ku lahayn kambani meesha la yaado duco kambanigaas waa burburay gabi ahaanba ummadda intaan aqaanay iyo intii meesha wax ku soo gaadheena lagama shakeyn karo waxayna ahayd masiibo rabbaaniya waxaa la dhihi karaa waa qarixii labaad ee soobe soobatuu noqonaya qaraxan dhacay ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha allaahu intii ku dhaawacantay intii ku dhimatayna dembi dhaaf aniga waxay ku dhaawacmay saddex walaalahaya dhib soo gaaray alxamdulilaah waana roo yihiin waxa la sheegtaana waa dembi laakiin hantidii taalay dukaanka ayaa gebi ahaanba la qaatay oo ku baaba'day walow aana noqon karin cidda qaadatay iyo maaragtay maadaama markay wax dhacaan wixii dhaca aan meeshii ummaddii maaragtay aan la kala xigin qof walbana siduu rabo meesha ka yeelanayo askartiina ummaddii u diidayso meeshii qof walba aan tuugii iyo qof lahayn midna aan la kala ogaan karin marka inta badan hantidii meesha taalay gebi ahaanba waa baaba'day wax la qaatay iyo wax baaba'ayno dareenkaygu aad buu u kacsan yahay maantay qaraxii kan ka koorayna xaadir baan waxa waan joogay kana maanta waan arkaa waxaan leeyahay ummaddii dhimatay ilaahay ha u naxariisto inta dhaawacana ilaahay ha bogsiiyo maanta ma ahan in fiidiyo la duubo ee waxa maanta ahayd in inta isbitaalada la tago in dhiigga la shubo dadka masaakiinta qaadaysa wax la siiyo dadka baahiyaysan wax la siiyo dadka maanta gargaarka u baahan in maanta inta loo tago gargaar loo tago meesha qarax ka dhacay jooga dad kale isbitaalada ku jiraan intooda ugu badan dhiigii u baahiyeen dhiigii u baahiyeen dhiigii way kala duwan yihiin dad waxaa jira dhiigga ay haystaan aanan dadka inta imaanaayo